كلسن تي في وعدك شعبك قدوميها قربك لن يرد هير قلنا حسبك معارضك وضاني محمد صديق لمي وسيقار وقوة رمي تلفيشك عالمك كلسن ايا وقوه رينك هل دي حالة او دلك مرا يو يسيدو قل شغالة انت كتاقن دلك وحانا وسيدو قل محمد صديق لمي كهل دي انو حسبك وضاني لن يرد كل هذا هاي دور وين اسلام ارهان تاسنا لن يرد هري دون تشق ابور مركا اوترا دلك قبتو حسبك وضاني وحانا هذا الذي سي كم runtii dalka waxa yaala duruf badan oo shaqalaantu ku ka tahay waa lagu kala badan yahay gobolka Sanaag ee degmada Ceel Gaabaan joogna mid saddex habeen oo nalayrada aad u dhex galay runtii shaqalaantu waxa mar saheerkii ugu sarreeyay maaliye jaba oo aan dhalinyaradu runtii nasiib darro ku ah een waxa jira marka jaamacadaha ka baxaanay Hargeysa shaqo doontaan ay shaqo ka soo waayaan inta soo noqdaan macisiyada garanow iska qeylan la yiraahdo taasina waa rajalahan inagu gobolkan inuu yahay gobolkii ugu khayraadka badnaa oo leeyahay xeeb dhareeran oo leeyahay deegaan dalxiis oo hadda joogno oo ah daalo oo uu leeyahay khayraad kale oo habkihi fooxi ay haddana shaqalaanta ka jirta ay runtii aad u badan tahay dalka oo dhamina wada qaba heerka shaqalaanta waxa marasa meel xun xisbi ahaan aad baan anagu waxunahay qorshaha iyagu wuxuu yahay in dhalinyarada loo sameeyo mustaqbalka ka gidisan 22 sanadooda dhalinyarada mustaqbalka ku jiray mid ka duwan in loo sameeyo fursado shaqo in loo sameeyo cadaalad waxa ugu weyn ee imanka aan jirin waa cadaalada in ka jooga ceerigaaba ama eelaayo iyo in ka jooga awdal in uu sinnaadaan fursadaha shaqo ee kooban jira oo aan lagu kala xulanin reernimo iyo si kale laakiin lagu kala xulo kartidooda iyo aqoontooda xisbiganina waa xisbiga dhalinyarada iyo cadaaladda taasa anaga aanu lahayn qorshahayagu dhalinyaradana fariintaan u direyna iyadana waxay tahay in ay xisbiga kan taageeraan oo ay barnaamijkiisa ka jawaabiyo baahiyaha dhalinyarada u gaarka ah ay la hirgeliyaan oo mustaqbalka uu noqdo xisbi dhalinyarada u adeega ee aanu soo noqonin xisbiga lagu hoggaamay ee kulmiye ugu dambeeyay maxamed sidiiq dhame ee gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadane waxa bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag uu baaqay inay qaataan qaar ka odbixiyasha sida ay u doortaan cidda ay la rabaan jagada madaxtinimada Soomaaliland inay saaraan waxaana markale hadaladiisi kamid ahaa waxa xisbiga dhalinyarada saad ogtihiin bilow ilaa dhamaan waa xisbi kaliya TSC dhalinyarada door muuqda oo ah weli door siyaasi ah een qorsha ahaan anaga xisbigeygu wuxuu wax ka qaban doonaa shaqalaanta iyo arimo badan oo jiraba saasayn ayaa qorshaha uu yahay hadii aan la yiraahdo barnaamijku wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha badan ee dhalinyarada hor yaala dhankastaba dhinacyada ciyaaraha waxbarashada shaqalaanta iyo shaqo abuur xoogan saasaa qorshaha xisbiga waa ugu dambeeyay maxaa farina bulshada ku dhaqan qabka Sanaag aad u dirsa adoo gudoomiye ku hadlaya afka dhalinyarada heer qaran xisbiga wadani waxaan dhalinyarada gobolka Sanaag u diraya isku toobni inay wax weeyaan kaar ka qaataan mustaqbalkana masiirkooda ayagu go'aamiyaan oo ay iyagu noqdaan kuwa horseeda isbeddelka dalkani doonayo waxaan u soo jeedinayaa in maadaama xilligan lagu jiro kaar qaadashadii dhalinyaradu inay kaar ka qaadato ay si xoog u qaadato si ay xaq ugu helaan inay doortaan xisbiga uu arkaan inuu ka jawaabayo baahiyahooda xisbi ahaana waxaan aaminsan inaan anagu kaanahay dhalinyarada gobolka Sanaag waxaan soo jeedin isku duubni iyo inay midnimo ku qaataan kaarka oo ay u soo baxaan xaq dastuuriye u leeyihiin oo ay xariiqaan taariikhda guusha xisbiga wadani Cabdullaahi Riraash telefishinka caalamiga kalsan magaalada Ceel Gaabo.